بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب ملكش دينو دعا لذلك جوكتان ومركا ليو عيرو تي في وبرامش أنه ما قدرني حسوق حمر حل ميا اللواي حسوق حمر حل ميا اللواي وحانو كاكات لدونا اللابا قدرب أورنتي عن سلين حي وما دواي وشال قبتين وحكو قات المركا كوبات وحان تعسيد تيرانيين ودريا لما شعب كي سوماليات كون نفوايي قرحي ay soo abaabuleen manhayasha garowal baadistay in bulshada Soomaaliyeed ay dib uga bandhigtaan inta ku dhaawacantay waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu boogahooga u booga dhayo hantida ku burburtayna sidoo kale waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadkii Soomaalida hantida lahaa inuu dib u helaan wax bedelkooda ka ugu dhaama xasuuqa xamar xalmiya loo waayay dabcan waa arin mar walba yani qof walba oo Soomaaliyeed oo meel uu joogaba dareen gooni ah kula ama dareen gooni ah waxaan baarinaysa magaalada Muqdisho Mugweyn magaalada Mugweyna ay ku nool yihiin umad aad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dad yani ilbaha ay ku nool yihiin dad culuma iyo nooc walba ama bulshada qaybeeda kala gidsan waxa ka socda in muddo ah suuq aan loo abayelin oo waliba la bartilmaameedsado bulshada hal doorka ama dadka indhaha waa ummada dil doonay in la xaliga ama la halaagana waxa laga dhigaa hotel xamad oo waxa laga tooraa indha bal markaa koobad waxaan doonayaa barnaamijkayga kooban taasida kadib inaan bal is dul taago mashruucan gormu dhamaanaya ama hadmo soo afjarmi mashruucan gumaadka shacabka ee waliba gaar ahaan ku fogan caasimada dowlad Soomaaliyeed magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho horey waxaan uga hadalnay diilooyin badan iyo xasuuq badan oo hore ama gumaad fara badan oo shacabkaasi ay manhayaashay u geysteen inay adag tahay in arintan la soo afjaranto inta ay jiraan mashaariic isdhaafsan oo kala afiiqan oo kala fogan oo midba dhinac u fiiqay ama midba dhinac u jeeday inta ay jiraan inay adkaanayso in arintan soo afjaranto qorshayaashaasi boqolaalka sare u dhaafay ayaa waxay sababeen in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama qof walba oo u hanqaltaagayo inuu dalkan hoggaanka qabto inay hoos galaan oo mashaariicdaasi ama qorshayaashaasi ay iyaga laftooda ku dagaalamaan dagaalka iyaga ka dhaxeeya iyadoo nin walba uu ilaalinayo mashruucaasi ama qorshahaasi uu ilaalinayo ayuu ka kala sidii naafka geela qalaca qalacadaasi waxay keentay in lagu nafwaayo lagu barakoco lagu saboolobo lagu ceyroobo dadku marka ay noqdaan meel ay u cararaan ay waayaan oo jiha walba ka soo xiranto marka mashaariicdaasi waa kuwa san horu sheegay meelo badan lug ah la galaya ama meelo badan ku xiran indheer garadka ama dadka xidaarka ah ee xidaarka ee bulshada indhaha uu ah in badan oo kamid ah way ogihiin qaar waa loo goodiyaa oo cabsi iyo goodin ayaa lagu hayaa oo kama hadli karaan qaar arintooda waxay ku soo biyeen shubatay aan ooyay albaabka ay soo xidhay oo halkaasi qarax markuu dhaco dadku idlaadaan adduunye iyo maal iyo magaalaba la burburiyo in halkaa hoosta uu ka ooyo halkaa iska aamusnaado qolana waa qolo ku mashaariic qaato ku dhaqaale helaysa mar walba waxaan dhacaan sideedaba wadamada reer galbeedka ee waddankeena gacmaha kula jira waxay isticmaalaan hannaan ama bolosiga wax la yiraahdo hannaankaasoo ku fogan in qasa wasal iyo qas iyo jahwareer laga abuulo meel kasta oo la doonayo in laga muraad qunsado in la muraad qunsado waxa u sabab noqonaysa ama ay tahayba in la abuuro qas iyo jahwareer iyo xinjiro iyo dhiig daadan yar iyadoo la adeegsanayo kuwa awrkiraaliyaala oo marna muuqaal leh habeenkiina si kala weeg dhalaartina muuqaal kala leh intay kuwaasi jiraan godadkaasi qodan yihiin qorshayaashaasi ay taagan yihiin waxani waxay u muuqataa in loo caalhelin ama loo maarhelin waxaan soo jeedinayaa talo ku fogan shacabka Muqdisho ku nool 3 milyan sare u dhaafaysa odayaasha waxgaradka qoyahanada macallimiinta jaamacadaha wax ka dhiga ardayda xoogsatada iyo dowladdaba arrinka marka uu halkaa marayo adduunyadu kama dhicin dunida hadda maanta casriga ama qarniyada hadda aan ku jirno waqtigan aan joogno
magaalo ay 500 oo qof raah mar meel ku tiri in dawid ma dhicin 500 oo qof ayaa qarax isoobe ku nafweeyay oo Soomaaliya id allaal ciid isweydiisay waa laba maalmood baa la laqamun yooday laba maalmood baa la murugaysna halkaas ay ka tafatay wuu socdaa wali war waxaan xaqeen laga keenaya war waxaan goofmo af jarmaya war waxaan sidaan hangool isaga qabanaa talooyin noocaas oo qaramaysan talooyin qaramaysan oo bulshaysan oo lix jecelo huwan lisma weydiiyo maxaa la isweydiin laayahay marka ma waxaa heshiis lagu yahay in sidaan uu lagu socdo oo magaaladii caasimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho dhinacna dadku ku noolaadaan dhinaca kalena geeri sugayaal yacni xabaalo un halkaa waa lagu nool yahay berina haddana xabaalihii yacni xaggaanba la socdaa un magaalada way soo camirmaysaa dhinaca waa loo sii wadaa way soo camirmaysaa dhinac baa loo sii wadaa macankaasaa marka ay noloshu ku dhammaan taladan soo jeedinaya waxa weeye dowladda hadda joogta iyo dowladaha imanaya waxaan kula talinayaa iyo undergaradka iyo dadka yacni waddankan lahjeclada kale in la abuuro wasaaradda xasaradda iyo kahortaga qaasaa wasalalka wasaarad u gaar ah waxa maanta dhacaya ee xasarad leh ee dil leh ee qarax leh ee dhibaato leh wasaarad u gooniya oo goor waliba joogtaysa arrimaheeda dalka anigaan ku nooleeyay waddankan ingiriiska waxaa jiri jiray sideetamaadkii iyo wixii ka horreeyey jamaada ay areeda la yiraahdo dadkii irishka ee waqooyiga ireland dadkii doonaya inay go-aan waxa weeyaan jif iyo joog waa u diidta yacni boqortooyadan si kale markii la waayey waxaa la sameeyey wasaarad u gooni ah arrintaas inay ka hortagto oo wasiir baa loo saaray qoonda dhaqaalaa meel loo geeyey sirdoon baa loo sameeyey ilaa markii dambe sida loo socday nin waliba aqalkiisa iyo meeshuu wax kusoo abaabulay iyo meeshuu balaayada kasoo unkayay loogu galo marka waxaa haboon si aynan maalin walba dee hooyo soomaalida ooyaysa ama aabo soomaalida dibnaa ruugayo ama inaan galaas miidkiisa wiilkii la fadhiyey ku waayay ama gabadh meeshaa ku qulbaxday ama masaakiin hooyo ahaa ilmaha usoo xamaal tagtay halkaa ay ku leeto ama ku dhammaadaan dowladdu inay la timaado wasaaraddaasi oo miisaaniyaddeeda la bixiyo adduunyadu waddan waliba marka uu doonayo inuu waddan la horumariyo waxyaaba waxaa jiro lama taabtaan oo birmageyda amniga waddanka iyo caafimaadka iyo tacliinta waa saddex waaxood oo aada muhiima oo dhaqaalaha ugu badanna waddamada ay geliyaan waxaan u baahannahay marka wasaaraddaasi oo wasiirkeedi leh oo wasaarad buuxda ah oo agaasimaasheedi leh oo shaqaalaheedi leh oo sirdoonkeedi u gooni yahay dhaqaalaheedana uu yahay miisaaniyad aan gurin oo u gooni ah wasaaraddaasi maxay abuuri kartaa talooyin badan oon dowladda siina baa jirta oo la qaatay way ku mahadsanyihin wasaaradda waxay abuuri kartaa magaalada Muqdisho inta degmo ay ka kooban tahay in ay laamo ka furato oo laam waliba ay hesho xogta waxa lagu beryey iyo waxa lagu seexday inay hesho afarta gees ee magaalada iyo halkay gawaarida kasoo gelayaan ee magaalada wax laga soo geliyo in ay dhigtaan sirdoon iyaga u gooni ah sirdoonkaasi marka uu noqdo mid aan qof waliba oo halkaa soo maraya ama wax xambaarsan ama gaari wata uu helo xogtiisa iyo qofkuu yahay iyo halkuu ku socdo waa la awoodaa intaa waa la samayn karaa laakiin miyaal diyaar loo yahay in la sameeyo taladaasi ayaan soo jeedinayaa taladaasi waxay badbaadin ilaahay baa wax badbaadshee walaa hoogan iyo arrintan iyo qaskan iyo qofkan hadduu waxbarasho aada ama jaamacad aada ama isyiraahdo suuqa aad wadna kurkurka iyo walaahowga iyo calolyowga ku nool ayay ugu yaraan qofka isagoo ku qanacsan geerida ayuu dhiman gawaaridan maalin walba leeyahy way qarxaan ee balaayadu kasoo buuxdo waxay leeyihiin number plate waxay leeyihiin astaan astaantaasi haddii la qoro waxaa la heli karaa ninkii gaarigaa lahaa ninkii gaarigaa lahaa haddii la helana waxaa la heli karaa kii kiraystay kii kiraystay haddii la helana balaayada halka laga keenaya la heli war intaa miyaa la kari laayah ma intaas keliya miyaa la samayn kari laayah waxay ila tahay islaam baa laga hayaa hooyo soomaaliyeed ninka boodadaa leh inanteeda kama dhali waayina hagar baa ku jirta waxaan leeyahay hagar baa jirta hagartanna waxaa ku laran cabsi iyo calalyow waxaa kusii laran ishaafalato iyo wax ballanqaad baa kusii laran war ninka dadka sidaa u gelaya ee dhibaateynaya ee diihalaynaya ee rafaadinaya
magac kulama wadaagi karo soomaalinimo kulama wadaagi karo islaamnimo kulama wadaagi karo dadnimo kulama wadaagi karo waayo qofka doonaya inuu wadanka oo dhan xabaal ka dhigo haddana aad dugsato oo aad qariso oo aad la noolaato dee waxa weeyaan markaasi waxay noqonaysaa dee gacan ninkii lahaa goynayo ayay noqonaysaa waxaan ku soo afmeerayaa waddanka wuxuu leeyahay oo ka shaqeeya warisgaarsiin warisgaarsiintu waa inay u ogolaadaan dowladda dhaqdhaqaaqa waddanka ka socda inay wax ka ogaadaan war waddan lan oo farrimaha la dirayo iyo taleefanada lasu dirayo aanan war loo hayn sidee loo ilaalin karayaa amnigiisa qolyahaasi warisgaarsiinta waxaan ku boorinayaa inay shacabkooga iyo dadkooga u hiliyaan shacabka ay canshuurta ka qaadaan oo telefoonadooda isticmaalo oo fariimahooda isticmaalo oo balaayiin lacaga ay ka helaan inay isku dayaan inay badbaadiyaan oy fariimahan ilaa dhib ilaa waxa weeyaan ninkani waxa suuqaya fariin buu isticmaalayaa codna wuu isticmaalayaa fariinta iyo codka waa la heli karaa halkay wax ku wajahan yihiin haddii la wadaagaan amniga iyo cidda waxaan qaabilsan taladaasi ayaan soo jeedinayaa oo barnaamijkeygana aan ku soo afmeerayaa mar kale waxaan leeyahay wala doogiya yaa la tacalon insha allah.